Hargeysa oo ah magaalo 30 sano ka hor dadka ku noolaa lagu qiyaasay 300 oo kun ayay tiradaasi si xawliya u korodhay intii ka dambeysay markay caasimadda u noqotay Somaliland. Waxana tirada dadka la kordhay ganacsiga gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Nasiib darro dawladii hoose u kala dambeeyay caasimadda wali kuma ay guuleysan inay sameeyaan suuqyo rasmi ah oo qaadi kara ganacsatada yaryar ee sida dhaqsaha u kordhaysa, kuwaas oo ku ganacsada jidadka hareerahooda. Arintaas ayaa abuurtay saxmad iyo cidhiidhi dhinaca jidadka ah oo marar badan keena murug iyo in waqti badan jidadku xidhmaan. Inkastoo ay dawladdu kala saartay socodka gaadiidka ee dhinacyada jidadka si ay wax uga qabato cidhiidhiga, haddana taasi xal buuxa ma ay keenin. Waxaana suuragal ah in sababaha ay ka mid tahay cidhiidhiga iyo baabuurka jidadka yaryar ee isku xidha labada jid halbowlee bariga iyo galbeedka magaalada u socda iyo cidhiidhiga uu ganacsiga yaryari ku keenay jidadka. Waxaa iyaduna xusid mudan in cidhiidhiga ay sii badiyeen gaadiidka sida qaldan loo dhigo jidadka hareerahooda oo aad u badan. In wax laga qabto gaadiidka waddada dhinacyadeeda la dhigto waa tallaabo muhiim u ah ballaadhinta jidadka gaadiidku marayaan. Waxaa iyaduna aan ka muhiimad yareyn in suuqyo loo helo ganacsatada ku soo badanaysa jidadka dhinacyadooda. Xilliyada duhurka kadib ee shaqooyinka dad badani ka soo baxaan dugsiyadana laga soo rawaxo, waxaa la arkaa gaadiidka oo safafaad u dhaadheer ku jira. Ruuxa sida joogtada u mara jidadka halbowlaha ee Hargeysana waxa uu arkayaa askarta ilaalada nabadgelyada waddooyinku halgan adag iyo dadaal lagu jira in ay kala furfuraan jidadka guntama. Waxaase ay taasi noqotaa dadaal qofeed oo marar badan ayaa ay saacado qaadataa furfuristoodu. Dad badan ayaa u riyaaqay warkii uu 3 sano ka hor duqa caasimaddu ku sheegay in ay dawladda hoose keentay leerarka kala haga gaadiidka casriya. 7 gudahoodna jidadka waaweyn ee caasimadda ayaa lagu rakibay ishaarooyinkaasi oo ileyska qoraxda ku shaqaynay. Leerarka kala haga gaadiidku waxay si weyn u caawiyeen la dagaalanka isku xidhanka gaadiidka oo marar badan sababa shilal aan cuslayn, laakiin socodka gaadiidka xaniba. Waxaanay askariga fursad u siinaysaa inuu si dhab yar u xakameeyo gaadiidka jabiya sharciga, maadaama aanay suuragal ahayn in jid kasta oo gaadhi maro ay askari ku filan taagnaado. Nasiib darro farxaddaasi ma waarin oo 7 gudahood leerarkaasi kala haga gaadiidku ee kharashka badan lagu bixiyo waa ay xumaadeen. Dawladda hoosena kama ay howlgelin inay dayactirto ama beddesho, iyadoo ay weli halkeedii kasii socoto dhibaatada cidhiidhiga jidadku ku haya nolol maalmeedka caadiga ah ee caasimadda. Codka Bariga Afrika oo kuurgalay dhibaatada cidhiidhiga gaadiidka ee ka taagan jidadka Hargeysa ayaa la kulmay mid ka mid a wadayaasha gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka. Waxaanu ka sheekay dhibaatada ay arrintani ku hayso shaqada muhiimka ah ee ay hayaan. Gaadhigii qaylo naftu naga wada baxday baanu gaadhnaa wallaahi, oo waddo gaaro noo gaaro ahaano aan marana ma lihin baarta dee badanaa. Annagoo maxaa gaadhigii maxaa annaga isla been cadaada maxaa taraafiid sida baabuurtii kanaanay ula joogsanin ayaanu gaadhnaa wallaahi. Hodan Daa'uud oo ka mid a muwaadiniinta gaadiidka ku dhex wata magaalada Hargeysa ayaa iyaduna dhankeeda cabirtay dhibta ay saxmadda jidadku ku hayso habsami u socodka howlmaalmeedka muwaadinka. Caqabado badan baanu kala kulanaa, dhakhtar baan ku socday, waqtiga u igaga dhacay, markii labaad haddana waqtiga u igaga dhacay. Adigu imaka in saacada ayaan ku jiray, markii horen sii socday iyo markan soo socdayba 2 saacood way gaadhisay intan taagnaa. Dadka baahiyaha gaarka qaba oo marka horeba jidadka magaalada iyo dhismayaasha badankoodaba ka tirsada takoor ay ka muuqato inaan iyaga loo aqoonsanin inay ka mid yihiin bulshada isticmaalaysa ayaa ay saxmadda jidadku culaysa dheeraada ku haysa. Cabdi Aadan Cumar oo ka mid a muwaadiniinta jidadka Hargeysa ku dhex wata gaadhi curyaanka ayaa ka warbixiyey dhibta uu kala kulmo saxmadda jidadka caasimadda. Inkastoo caasimadda sida xawliga u koraysa laga filan karo cidhiidhi iyo samxad, haddana waxaa hubaal ah in Hargeysa ay tirsanayso jidadkii cidhiidhiga ahaa oo dayac ugu darsamay iyo qalabka casriga ee kala hagi ilaha gaadiidka. Qalabkaasi oo haddii la helo caawin lahaa askarta xilli kulaylka qoraxda la dhiban kala hagista gaadiidka iyo muwaadiniinta dano badan ku waaya dib u dhaca ka dhasha cidhiidhiga waddooyinka, qalabkaasi in la helo iyo in jidadka la fura waa waxa ugu yar ee laga filan karo dawladda hoose caasimadda Hargeysa oo sanadkii 6aad dhammaysatay welina in ay sii joogaysa ay caddahay. Cabdi Saxiir Saxiid, codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.